qoraal ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaan ka tirsan gobolka baay howlgalka oo si gaar ah uga dhacay deegaanka ceel bashiir ayaa waxaa lagu dilay toban ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab sida ay shaaciyeen saraakiisha hogaamineysa howlgalka goobta uu howlgalka ka dhacay waxay ahayd koontarool ay lacago ku qaadi jireen xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo ay weerar ku qaadeen ciidamada milatariga soomaaliya sida ay sheegtay dowladda federaalka soomaaliya ma jiro ilaa iyo hadda ila ka madax bannaan xaqiijinta dowladda ee ku aadan in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo ciidanka xooga dalka ay weerar culus ku qaadeen dhinaca kale ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay al-shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo guulaha ay sheegatay dowladda federaalk soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda a s ee ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya al-shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay godoomiyeen magaalada baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka u ah maamulka koonfur galbeed tallaabadaasi ayaa la sheegay in ay la xiriirtay kadib markii maamulka koonfur galbeed uu xirxiray ganacsato iyo maamulayaal iskuul oo uu sheegay in ay la macaamileen dagaalamayaasha ururka al-shabaab maamulka koonfur galbeed ayaa wacad ku maray in ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ka amar qaadata kooxda al-shabaab taasi ayaa sababtay in al-shabaab ay go-doomiyaan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada baay iyo bokool halkaasi oo ay u diideen in ay gudaha u galaan gaadiidkii waday shixnadaha ganacsiga ee ka sharaacday magaalada caasimaddaah ee muqdisho hadda xaalka magaalada baydhabo waa mid degan inkastoo weli laga dareemayo miciishadda qutul duruuriga ah sarawkac aada u ballaaran taasi oo ay sheegeen dadka shacabka ah in caqabad weyn ay ku qabaan magaalada baydhabo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka uu ku xooggan yahay maamulka koonfur galbeed ha yeeshee waddooyinka soo gala qeybo ka mid ah waxaa ku sugan dagaalyahanada kooxda al-shabaab al-shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada baayie bakool waxaana sidoo kale halkaasi ka dhaca dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalyahanada al-shabaab maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay laba jibaareen howlgallada ay ka sameynayaan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ee ka dhanka ah ururka al-shabaab dowladda federaalka soomaaliya ayaa kal hore sheegtay in uu dib u bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah al-shabaab kaasi oo laga fulin doono deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya